sadayı, dulmi bayis bir sadayı, bir tasahana yok rabah. Bu iyi kahiniye. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لمنتين بأمد الصومالي مركز سؤال شوكتان با أسلو ظهري سلو صغار سلو عبتدون وإذن الله نبضو وارتي ينورو قيمة إن شاء الله تعالى وحنا سوى قلالي برنامج أوكرية مدي أوي هاي على بري مدين أوي هاي إنان ترما يركب بحيو باهي ذا طبطة آي الصومالي ذا يقبتو أدان رعسن كرامي ذهن بريها رعسن دونا إن شاء الله تعالى marka ugu horreysa waxaan doonayaa anigoo dhammaantiinba idin wada salaamaya idin kagana baryaya ilaahay inuu idin xifdiyo calooshiinana mideeyo maankiina iyo maskaxdiina inuu mideeyo si ay dadka iyo dalkuba ku horumaraan waxaan ku bilaabayaa barnaamijkayga marka ugu horreysa ilaahay waxaan ka baryayaa tan ducada aan horreysiistay ilaahay waxaan ka baryayaa berrito oo ay ciyaarayaan xulka qaranka ee qabiilkaygu inay berrito badiyaan ayaan ilaahay uga rajeynayaa oo la ciyaari doonaa xulka qaranka ee Zimbabwe. Ilaahay taasan ka baryaya berrito insha allahu tacaala. Rabbi haduu yiraahdo waa xulka qaranka ee aniga qabiilkayga Soomaaliya qabiilkayga calankaasu leeyahay. Dadka waan ka duwanahay qabiil calan lahu waa yaryahay, aad buu yaryahay qabiil calan lahu Soomaaliya. intaasaan idin leeyahay dhammaantiinba waxaan jeclaan lahaa inaad igu wada qabiil naqataan ilaahay idinkii si aan isla jaan qaadno yaa oo laab oo afkiina iyo urkiina ishaleelo ku meel gaarna uu noo ahaado qabiiladii maadaama ayna kala qoqortay intaas oo intaa ilaahay idinkii saan rajaynayna waxaan rabaa inaan ka gudbo maanta waxaan arkayay shalay ayay dhacday baan u malaynayaa cadowgii nacabkii ummadda Soomaaliyeed ama islaamka oo dhan shalayto in ay haddii la diinankeeda leeyahay shalayto inay soo jeediyaan wax la yiraahdo garoonka kubadda cagta ee kamidka ah garoomada garoomada ku yaala tuulada isboortiga in ay shalay diideen oo iyada laba dhisi karo ayaa ugu maqalaa waxaa aada u buunbuuniyey kayralmas-uuladii idaacadaha ka dhintay ee wariyayaashii isku sheegayey ee haddii lay ku ruya wixii aada ogeydeen waxa aad taqanaa wallay boorayo meelan iyo wixiibaa buunbuuninayiyo ashaabaa diiday iyo kayralmas-uuliyiinta wadaniyaddu ay ka fog tahay ee damiirlaawayaasha ah buunbuunay warrun al-shabaab markaan idin sheego asharu shaydaan ama shabaabu shaydaan waa cadowga ay leeyihiin islaamku leeyahay waa walaalkay aad baad u mahadsan tahay al ustaad ayaa yiri ilaahay baa ilaahu yiri waa been way buunbuuniyeen al-shabaab kamaga soo bixin warrun inay kuwa quluub tala oo shabaabkaas kasii xun oo duqon ahoon duqsiga u aqaano ama argagixisa gargaarka ah ama isbaaraleyda wariyanimada sheegata waa lay baleeyey iyo waxa xun uun dadka dalka iyo dadka soomaaliyeed caaya in ay waxyaabahaasu ay yihiin waxyaabihii ay youtubeyada wax uga raadin jireen rasaqa alla ka qaad waa dad gaajada arkay ee aysan iyaga arag adduunyada haddii gaajada adigu hadday iyadu ku aragto si un baad uga baxdaa laakiin markaad adigu cararto adigu aragto ee daba cararto ee baahidu gaajadu ku tira wareegahar iscribe gray waa ogte youtube inaad wax ka raadiso war waxaan leeyahay youtube haddeeran idiin sheegay inuu daahir socdaala la yihahdaa youtube waa leeyahay daahir socdaala la yihahdaa dadka waaweyn baana iga codsaday oo aan facebookyada lahayn qofka raba weligeed maga maqashan maratay lof gray iscrib gray walaahanan iyo bilaha weligeed laakiin waa leeyo daahir socdaala la yihahdaa hadda barnaamijkan markaan ka baxo waa ku shubaa sababtaan ugu shubana waa dadka waaweyn aawadood oo aan facebookyada lahayn inay daawadaan waayo dadka waaweyn aniga aad ii fahma
hadaladeedii waxaan ka hadlayay dadka aad u fahmi kara, in badan ba iga codsanayay, taasaana keentay risqa. Marka ilaahay kaama gelin, adigu aad iska geliso wax dalkaaga duminaya oo dadkaaga kala dilaya. Weligeen ma iga maqasheen reer hebel oo reer hebel iska dhiciya, iyo reer hebel oo reer hebel ku duula, oo reer hebel waad qaldantihiin. Waan idhaahdaa, waana hadday qaldan yihiin inay nin qaldan raacaan, laakiin reer hebel oo reer hebel iska dhiciya, wallaahi inaysan afkayga weligeen kasoo bixinayo billah. Waayo waa iga dhimay, ka dhimay kaas, ka iga dhintaba waa kan. Waana waxaan dan dadka iyo dalkaba u ahayn aan biya dhaco. Anigu maldhoodo anigeeda lahaa Al-Shabaab haddii aysan fulay baqanaya, haddaysan ahayn fulay kaa cararayo kaa dhuumanaya, ha ka dhuumanin, waa anigii barnaamijka ahaa idin keeni jiray. Haddii aysan baqanayn oo aysan dhuumanayn, laba shay hala yimaadaan waxa aad ka baqaysaan Soomaaliya. Kow, inta banaan soo isagaan magaalada Muqdisho soo yimaadaan, waxay yidhahdeen Al-Shabaab aan nahay taxafad qabsadaan oo qodob. Qodobka labaad, soo canshuur ma qaataan? Ha, canshuur way qaataan. Yay ka qaataan? Kuwa la shaqeeya, kuwa u shaqeeya, egada kuwa la shaqeeya iyo kuwa u shaqeeya iyo kuwa wadnaha alla gooyayo fulayaho kasii hooseeya. Intaba kan u shaqeeya ee kan la shaqeystay Al-Shabaab ka mid kasii hooseeya oo wadnuhu go-aanyao nacas oo geeridaban ilaahay gacantiisa ku jirtaba aan ogeyn, ee aaminsan inay gacanta cadowga shaydaanka ah ee Al-Shabaab inay dilkooda iyo nolosheeduba leedahay. Ayada waxa ma ahan keliya inaad tiraahdo, laakiin haddaad ficiladaas fuliso, dawaa sidaa in ilaahay uusan naftaada hayn ee Al-Shabaab hayso, in ilaahay geeridaada uusan hayn ee Al-Shabaab hayso. Qofku marka uu ka dhaadhaco wadnihii baa go-an, iyagaa ileen dilku ahayay, haddaad waxood u didi waa ku dilaya. Qofku markuu sidaa aaminsanyay, qof aan aaminsanayn in naftani aysan dhaafaynin maalintii ilaahay u qoray, in aan cimrigiisa qofna soo gaaban karin ilaa ilaah mooyaane. Laakiin waa run Al-Shabaab inay magaalada ku jirto oo ay joogto oo ay dadka ku dhex dhuudhuumato, hal shay aan rabaa marka. Mid waa taana diin sheegay oo lera war inta xaafad qabsadaan waana kalan la yiraahdaan. Waa qodob. Qodobka labaad, ha sameeyaan soo canshuur dalka kama qaataan. Cidii dowladda Soomaaliyeed canshuur sheegatahay waa dilaynaa hadhahaan. Cidii dowladda Soomaaliyeed canshuur siisa waa dilaynaa ha yiraahdaan. Arr! Ha ku dhacaan taas. Waa inay si suurtagalay waa ogin. Dadkaa ka hor imanaya. Waa toosay, waa cagaha laysla helaya. Marka iyaga naftirkoodu wixii bay miidaaminayaano waa fulay nacab ah, diin laawa ah, dhaqan xun, dhiiga Islaamka oo la daadsana ka dhigay midda keliya ee ilaah loogu dhowaado oo jannada lagu galo. Dhiiga dadka Soomaaliyeed oo wada Islaam ah, dadka yiri ilaahay baan ugu dhowaanaynaa, diinteennay ku yihiin nacab oo diinteennay ceeb ku yihiin oo dadkeenna noloshooday dhibaato ku yihiin oo dowladnimaday dhibaato ku yihiin, see looga gudbi karaa cabasha qiimo ma lahane? Cabasha qiimo ma lahane? See looga gudbi karaa? Waxaan uga gudbi karnaa oo keliya, wallaahi billaahi tallaahi, haddii aadan Al-Shabaab soo sheegin oo aan dadku u kicinaysan u istaagin magaca allaan ku dhaartay ee inaysan dhicin hal sano oo kumbureed ah, hal sano oo buuxa, cid aad ka naxdo inaysan dilin, cid aad ka naxdo ama sidiga ama walaasha ama hooyada ama aabaha ama wiilkaaga ama adeerka, ma dhici karto in aad qofaad ka shalaydo aysan dilin. Wallaahi inaysan dhicin haddaan layska dhicin maanta, haddaana maanta loo istaagin 991 ugu yaraan, haddii mar aad wax ku ogaan, haddaadan Al-Shabaab ugaarsanina, wallaahi iyo billaahi iyo tallaahi, sanad farxad ku wada dhamaysanin. Waa qasab saaxiibka, walaalka, hooyada, ina abtiga, ina adeerka, adeerka, abtiga, naftaada, mid uun inaad waayeyso waaigu, wallaahi inaadan low farxad lagu wada noolaanin. Habeen xaalad tagay hadday sii jiraan ee aadan u istaagina, eedan qoriga qaadanina, ee dhexdhexaad ka ahaatan ama baqataan, wallaahi billahi tallaahi waa idinka guuleysanaya. Sababtoo u baqateen, guushu maxay tahay? Guusha ugu horeysa ee qoom haleelo ama qof haleelo ama dal haleelo waa in la cabsado, in laga cabsado. Kadib weeye waxyaabaha kaleeta marka
isagoo cadow meelna ka haysan, isagoo tuulana ka haysan, isagoo magaalana ka haysan, haddaad u cabsato guusha kooda dadka gacanta ku haysta, hadda wixii kale adaa wada haystay ogoya, hubka adaa haysta, xooggi adaa haysta, xoolihi adaa haysta, laakiin waad ka baqatay un baqashadaa guul ah intaasayna gacanta ku dhigeen. See markaa taas looga bixi karaa urguushiina soomaaliya soo ceshada oo waxaa samaysaan waa fulay kaa dhuumanaya, ee fulay kaa dhuumanaya ha ka dhuuman, ee adigoo dhiman doona ilaahay dirti u dhow. Rabbigaaga waa diintaadi jihaad baa guryihiin difaaci dalkiina idiin soo galay. Amxaaro anaga dhulkeena kenyaati war waxaas waxaa kaaga daran midkan macalidiintaadii diginta ka dhigaya caruura dooxa ee umala dooxa soo ma ahayn holwadaag dugsiga ku dhiganay, dugsigii ku dheganaa ee caruurta shanjirada iyo lixjirada iyo tobanjirada dhiganayeen ee ku yilay meesha la yihaahdo holwadaag ku dhiganaa, degmada holwadaag ku dhiganaa, soo ma nimankii qara xalgeliyey, soo maaha kuwa masaajidada qarxinaya, soo kuwa maaha ilaahay baynu ugu dhawaynayna dhiigina kuolo. Muslimka oo maalkiisa iyo dhiiggiisa laga xaaraantinimeeyey qofka islaamka ah warsow ma aha nimanka fulinaya, sow diintii maaha waxa la xumaynaya. Waa maxay waxa aad ilaahay ugu tooran tahay? Ilaah muxuu adduunkan ku keenay? Ilaah wuxuu adduunkan ku keenay inaad caabudo. Caabudadiisa waa tan koowaad, inaad taas difaacdo, inaad muslimka difaacdo, inaad diinta difaacdo, waa inaad ku dhiirataa. Haddii kalatood nolosha aaminsantahay keliya, nolosha keliya haddaad aaminsantahayna iyada ku dhiiraa nolosha tana nolosha ah noolaan maysid. Nolosha haddaad nolol aaminsantahay, nolosha naftirkeeda ayaa tan ah waaye. Intaa markaan ka gudbo dhalinyarada soomaaliyeeday, horta marka koowaad ku warrae Muqdishow, dowladdu waxay u istaagtay dhalinyaro waxaad hesheen oo arkaysa ninkii Brunoga booleysanay oo baydhabo ku booleysanay, meelaha ugu horreeyey ee eegsadeen iikaadi raxaani ruuxaani iikaadi dhutan kusoo qaban doona ayadda baan dhamaystay. Waxaa dhacay markaa ee waad aragtaano isbartiibooyinka tii Galkacyo, tii Dhuusamareebeed, tii hadda baydhabo, tan Muqdisho, dhalinyaradu meelaha ay ku maaragtay entertainmentiga ah dad dhaqankaas leh oo entertainmentiga wax ka yaqaano oo dhalinyaro reer magaal ah oo xamar ku dhashay ayaa maanta waxay u istaageen ayaa idin soo baxay. Isbartiiba kuwan u dhis, kuwan tiyaatarka u toosi, kuwan maktabadda ummadda u toosi, iyo meeshay wax ku akhrisan lahaayeen madxafka qaranka, meelaha ay kow xoogga saareen waa iska muuqataa. Laakiin dhalinyaro ma dhici kartaa haddii meeshii laydin dhisaba laydinka duwiyo ama laba yiraahdo lama dhisi karaba, maxaa hoggaan idiin taraya? Howl ninkeediiba uu hulhulan yahay yow horumari karaa, maxaa lagu dhiifayaa haddii laydin dhiso idinka dumiya? Hadday idiraan lamaba dhisi karo, xageed entertainment sed, xageed ku ciyaaraysaan? Xagee xul qaran ku ciyaaraya? Xageed adinku kusoo baxaysaan? Xageed adinku u daawasho tagaysaan? Nacabka koowaad ee aad leedihiin waa dunyaha iyo dilaaga. Laakiin waxaan ka codsanayaa laga bilaabo maanta inaad hal shay samaysaan. War nafta war way dhamaatay berigii lasoo sheegi jiray, berigii ninka Al-Shabaab markii soo wacdo aad booliiska u sheegto waxaad joogay baa naftir koodi iska noocaas ahaa, way dhamaatay. Qofku soo sheegaysa walahina ani jirin iyo billahi 991 wa ama dil ama qabo naftaada, dadkaaga iyo dalkaaga iyo diintaadaba ku difaac. Inaad dhimanayso qasab maaha. Markaad Al-Shabaab qabato ama disho, inaad dhimanaysa qasab maaha. Geeridana waa xalaal, noloshana waa xalaal, laakiin tani nolol maaha, waa heeryo. Maanta in isbartiibadii laydin ma dhisi kara la yidhahdo, maanta in madxafkii ummadda laydin dhisaya laydin ka dumiyo, maanta in tiyaatarka inta soo xoog ku baxday laydin ka dumiyo, maanta in aad shaqaysan weynaadaan oo ninka shaqayn taga la yidhahdo iyo u shaqeeya dowladda dabeetana la dilo, saasaad ku dhimanaysaa. Laakiin markaad isdhaafisaan waxaan isdhaafiya keliya waad u baqateen idinkama adka. Dowlad dhan oo taangiya leh oo wax walba leh oo diyaarada leh ayaa reer Muqdisho
وهذا قيدين أيض حق درك لقوه ليلي أيضا نفس الكلام أنا قلته حق در لقو كحي حق لقو كحي ما دمنا يعنيه لكن دولة دم بلقو دم وابكوان والنجاس نعم شباب والنجاس النجاسة اسكرقة بيكليها النجاسة ذلك أنت اسكرقة نعرضا خوارجتا دينة إسلام كا بينيسي حميسي عابيسي ضدك أيشان صو إسلام كريم قف أنا أذكر كبر كرويشي أنا أولاد بجريد صحافة أنا هذا بلدنا ودقنين أيام الحين السوق الغالي إن أنا مسلمي ما لنتي أنا جو أمر كاس إلا لا هذا الكل وحوك بلا بيتري ونو دارو أسكفر حسن تاي ما ركزت أسكفر حسن تاي وهرد أنا وهرد حتى هو سرت أنا روش إسي مركز أنا كوري وإن أكو مسلم تاي مرة هذا إله آمنتو وح كستو كوراي هنا يسنج عن تاي كوتشر إله عن تسو كوتشر هدي أد آمنتو ولو الكئية ولا عو كبحية وي أنت مركز أسكور عنا ما لنتي ده مقر حي وحنا كوري وما لنتي صوبه سيانن كي كوارت وسودك تقول أوه ماي جود أنا لا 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 ظاهر أكانت مركزون كله وعبن مركز يتري ورسو كالي أرجع يتري واحد تلفزيون كان فيه لا إله إلا الله نعب نعب سرع نعرض إلى هاي كل كل يا آخر واحد إلى هاي عذاب يا إلى هاي عذاب تيدون كواري أويدون كواري أويدون كواري دتك أجيدين واحد كل جن صبي وحي فأنت مرك وحن أو دتك مسلم كابل يقول الله هنا يا مسلم كمسلم كدله ورجع واحد يترني واحد يقول له جينا أرجع وحيك وعين نجهرتين حتى ضدك إسلام كسوق الله ضدك إسلام كسوق الله يحتاور تاجين الدنيا ده وضركتين إسبدلة لشراء ما أنت فلارم وحنا كل ده نن نقول يا رهيستا فلارم كل ده أما قرأ كان وحنا نقول تيجي يوم رايك روسي عقلي شقينا يا إني سين قفل أبغى فهم كلام أنا هو هدي تلال إيدي بلا ما لا إله تشنا يا أما ضدك سواري كل تلنا يا وردتك يا صوم مسلمية أو دين إسلام كسوق الله إلا إيه ترام وكانت تمركو صغرة إلا إيه مارتي معلها إيشي فالدمير بطنو كري بطنو كري مركو دينة إسلام كيلية ما أنت وحنكو أتكان كرنا أنهو دينة إسلام كدتك برنا عادو وغين إسلامو عادو وغينو إسلامو إسلام وكلية لغا أتكان كرنا وحكالي وغا أتكان كرنا مجد يا هرتا غير مركو أنهو وحن جوغا هقامي سري مقالة لندن جوغا حاجة توقتها ويلي هكا سنتوها وانا إلهي مهدي والله بالله تالله نفتي إذا هدي على الشباب عن قر اسكو قرحين كري والله هنا اسكو قرحين لا سبت وجرنا انتقية قفك الدين تكوري يمن ليك إسلام كإلهي بان قوله وانا ياري والله بالله تالله وإذين دارتي إنا أهر لها نفتي إذا ويا وحان رباه هو جرن نرو أن دمانين بان رباه إلهي دين تيسينا دفاعنا وتاس منافقت إيه بين يجي يا للدين تي دفاعنا ورمحات دين دفاعي سه وردين تي موه لوجود دفاعه تتك إسلام كهدي جيس أو إلهي لوجود واد ورمحان تي ضد الله بربوري ورمن قتل مؤمنا متعمدا فجزاه جهنم خالدين فيها سو ما بيننا سو دين تي إسلام كمان بين شيءنا ورقف كساس وقب بين شيء إن الله ندري روه مياي سن جهاد هين ورقف ككاس تلا مين وشن نقلين war oo yaran idoon yada dishid ku jirta wallahi aaday hata niyada kaliya ay gasho aadishid qofka sida waxa aaminsan hata oo arjum wayo wuxuu aaminay xaqqa xaqii uu aaminay marka xaqqa hal aamino intaasan leeyahay wax laydiin qaban karo oo dawladdan idin qaban karta ay mu jiraan inta nacabkaas idin dhex joogol nacabku dawladda isla arkaya laakin idinka is arkaya shacabo idinka is arkaya way dhamaatay xilligii la soo sheegi jiray al-shabaab ku ay dadka inta booliska inta lagu inta la waco oo la yiraahdo al-shabaab meeshan jooga dabeytana isla kan booliska oo hadhowto oo u sheegay al-shabaab way dhamaatay maalintaas maalintii waxay ahayd faqsiga iyo xumaanta iyo dowlad xumida iyo gabraha iyo baxtigu joogeen waan astaa nin ayaa nin general ah ayaa wuxuu sii daayay 72 nin oo al-shabaab ah oo lagu xukumay xabsi dayn ayuu xabsi ka sii daayay midkiiba 17 kun oo qaatay waa la ogaa xabsiga dhexe ninkii haystay dabeytana xasan ninkii yaa dhuuntay berigii dambe la waayay lacagtaas uu qaatay waa tii madiina laga soo qaban jiray isagoo laptop haysta isagoo laptop wax ku garaacanaya ayaa madiin dhexdeeda laga soo qabtay wala soo xiray xasan sheekh maxamuud wuxuu siiyey
cafis madaxweyne oo tii BBC da markii dambe laga wareysanay ilaa saad ku sii daysay ee ula xaqan u leeyahay xaq baan u leeyahay oo dekreta madaxweyne ku sii daayay wuuna xanuunsanaa nin xanuunsan buu ahaa saasaanu ku sii daayay wartaasoo maanta meesha way ka baxday wax anigu aan qof aan egada waxaa dembi walba ka weyn laalus qaadasho adow sii dayn labadaas dembiyo intaa la egay mas-uuliyaddii qaranka u hayay intaa isaga oo ku tuntay ayaa haddana waxaa la yidhi haddana yaa maxaa kasii weyn marka kaasa haddana la cafiyey haddaan been sheegay inay waqtigaa qoraya dhammaanteed wada noolaydeen cumar xuseen xasan aad baan kuu salaamaya adiga walaalahay soomaali jamiile iyo kulligii yaabka iyo mucibsaada dad soo maray haddaad ogeydeen waa waxaa isla baxay fikirka noocaas ah iyo waxaa meesha ka wada baxay booliiska markaad wacdo wax soo sheegay marka aad 991 wacdaan kamero ayaa meesha aad wacaysan kamera haysa telefoonka qofka qabanaya kaa qabanaya kamera haysa kamerooyinka meeshaas yani ilaa iyo 30 ruux ayaa meesha fadhiya oo centralka meesha aad wacaysay 991 waxay ku xiran yihiin kamerooyinka sidoo kaleto xafiiska madaxweynaha xafiiska ra-iisul wasaaraha xafiiska ee haddii la ku ron yahay muxuu ahaa taliska booliiska kulli waa loo jeeda qofku markuu telefoonka qabto waa loo jeedaa adiga laguma jeedo qof marka adiga kaa qaraaban karo oo argagixisada u shaqeeyo adiga xaggii kale kuu wicin kara ma jiro isagaa maqan waa lagu talagalay arrinkaa aad buu hore loo ogaa waa lagu cilmi qaatay waxbaa la fahmay maanta al-shabaab qofkii soo qabtaahi sheegaahi berigii la dullaysan jiray ee la dhibaateyn jiray waa laga soo gudbay laakiin tii hore un hadday idinku xiriirato sax maaha waa laga gudbay arrinta hayada ariyaa ii sheega sidaa dowladdan u timid qof lagu sameeyay ii sheega waayo kuwa horeysan daacad ka ahayn waana runa way ku maran yihiin meel walba laakiin waa lagu talagalay in aysan taasi dhicin kamerada waxay saaran tahay xafiiska ra-iisul wasaarihi ku jirtaa xafiiska ee muxuu ahaa madaxweynehi ku jirtaa xafiiska waxay ku jirtaa waa centr meela lagu yacni saysan u dhicin mar dambeeto qof wadaniya oo dib argagixisada u dhibaateyso oo dowladda nabadeena loo ku talagashay keliya waxay inooga guuleysteen waynu u baqanay shacabkii baa u baqday ma u baqanin keliya waryaynan ka baqanin fulay kaa dhuumanaya adna ha ka dhuuman ha ka dhuuman qof kaa dhuumanay bal ka waran qof kaa cararaya haddaadna ka cararto waabis haddaad qof walba dowladdu malaa'igaha garbaha naga saaran maaha dowladdu meel walba shabaab meeshu jooga ma oga labis ma sitaan lagu garto goob ay haystaan lagu yaqaano ma jirto goobaha baadiya iyo goboladan haddaa loo socda dana nabadabkoodii kiciyay nimanka iska waxay ogaayeen nimankii burundeyska iyo ugandeyska intalabada qarax inta isu daba dhigaan ay maratay waxay ka daadsan jireen waxay haystaan maadhodoodaogeyd yaad u sheegaysaa lagu yiri wallahi bilahi waa hooyadii baa lagu yiri carar gaaloy carar khawaarij ay khawaarijta dhusay ciidan baynu helaya shacabkow kaca oo waxa uun raysyada idinku dhex jira wasaqda idinku dhex jirta iyagaa baqanaya eh war walaalayaal war ha loo istaago war abni dowlado kuma keento mana keeni kartee waa digsi lagu karsado digsiga dabka saaran waxaad ku shubato ayaad ka sugaysaayo markay karsamaanayo bislaadaan haddaad biyo ku shubato biyaa kuu karsamaya haddaad coos ku shubato coos baa kuu bislaanaya haddaad caana ku shubato caanihi baa kuu bislaanaya haddaad hilib ku shubatana hilibkii baa kuu bislaanaya waxaad adinku ku shubataan bay dowladdu idin haynaysaa dowladdu markaad u sheegtaan way idin qabanaysaa way idin haynaysaa ammaankiinuna kaas ayuu ku iman karaa keliya ee abnigiina u dhiibta dowladda bangi haydan dhigtee ama ku shubta digsiga si idinku karsama wallaahi billaahi tallaahi waa idin dhaaranayaa mar kaleeto in aysan dowladi abni suga karan adduunkana meel ka sugtaa ma jirto firi maraykanka banaga ka xoog badan maraykan soo maraykan maaha dilka horta ka dhacaho dilka maraykanka ka dhaca bishiiba kama dhaco muqdisho maalinta ka dhaca gangiskaasaa ku dhex jira
hal maalin dad waxay yiraahdeen soo bee waxay ka dhacay kuwa maaragtay doqonta kuwa aan u bixiya anyaanyufka maaratay waxba waan la diidaa oo qabayaaladda dowladda ku diiday oo markii la weydiiyo war qofka maxaad madaxweynaha ku diiday ra-iisul wasaaraha maxaad ku diidaa hadday aad tiraahdo aan ka jawaabi karin sababtoo ah qabiilkooda necbahay kuma dhihi kariyo mogta qabiilkooda unu ku necbiyay keliya afkana soo ma marin kariyo ma sheegi kariyo marka war maxaad madaxweynaha ku nacday maxaad ra-iisul wasaaraha walaa iskaga jawaabi karin kuwaasaa waxay ku celcelin jireen kelmad la yidhaahdo beriga markii farmaajo ay kheyr yimaadeen waxaa dhacday geeridii ugu badnayd hal maalinaa 1500 dhimatay okay waa rumaynaya 1500 maalin dhimatay 2000 xataa dhimatay kasoo qaad 2000 inay tahay kasoo qaad arun qaadanaya laakiin waxaan rabaa dowladda adduunka ugu ilaahay baa awoodda dowladda adduunka ugu awood badan oo maraykanka hal maalin meeqa ku dhimatay muxuu ahaa daarihii mataanaha ahaa one day meeqa ku dhimatay yaa ishegi kara oo qarax ku dhimatay wax walba haysata dowladda wax walba haysata waxaa la isku baabi'iyay diyaaradahoodii hantidoodii dadkoodii daarahoodii intaasaa laisku baabiyay ilan diyaaradaha iyagaas ka lahay dadkana iyagay ahaayeen lacagtana iyagaa lahaa daarahana iyaga lahaa soo madan garanina marka waxa weye anyaanyufku aragti fognama leh allana kama cabsado ilan waaba anyaanyufe anyaanyuf aan u bixiya anyaanyuf ya ka daran baa adduunyada ka dhacda 500 الأستاذ شنبقل إيو حتى لبكم بقرسي يا هري سدح كون إيو سدح كون تدوب بقل إيو كنت مامريكا كل انت شنكون أستاذ عيرو شنكون أنو عنو مالينا يا سدح كون تدوب بقل كنت رأيمي الشاكتين با ساسنا يا جعل كدب دب دم اسكو دي هدنا ميشكو بابا أي هدنا دب دم اسكو دي هدنا أي هدنا ميشكو سي بابا سو argagixisadu waa nacab dhibaato leh annagu wax dhalaala waxaan u dhinay noo sheeganayaan maba naqaanaba marka waxa weye annaga jihada noo sugnaaday annaga jihada noo sugnaaday laakiin hadal kelmadeedu waxay ahayd anyaanyufka hadalkiisa hadalkaaga haddii laga daba iman karo oo ay wax been a yihiin waxa weye waa laga fiirsadaa laakiin ma yaxyaxaan hadda waxaan hadalkii kusoo xiraya waxaan arkay beryahan kuwii doonayay inay baddeenna kuwii doonayay inay baddeenna booban kuwii doonayay inay u hibeeyaan ee daba dheerfyada iyo duqsigii daba yaacayay oo kuwa u qaaqlay ah ayaa beryahan waxay wadaan sheeke la yidhaahdo kenya waxay nooga guuleysatay waxay ku guuleysatay dabaynadii ay noo maleegaysay 2 biloodoo loogu diray sayrabtaya loo yeeray dabaynadii noo hadda waa kii dhiibay oo kuwii batroolka oo kale dhihi jiray batroolkii baa la xaraashaya isla iyagii baa ciyaartii kuwii sameynaya ciyaartii inoo tumaya annaga haddana isku dayaya waayo waxay isleeyin waa quursi moogta waa quursi maankeennay waxay isku dayay inay maanka naga gumeeyaan oy caqliga naga qaadaan oy dadnimada naga qaadaan oo aan yacni daday waa caqligeennay quursanayaan tabarta bacday hadda war waxaan leeyahay idinkaa quursi mudana dadka soomaaliyeed quursi ma mudna waa idin ka caqli badan yahay waa idin ka sarreynaa waa idin ka horeynaa waxaan rabaa marka hadda ka horreyn maldhoodna waa idin sheegay wallaahi billaahi tallaahi kenya guurdarada ku dhacday inaysan weligeed sugeyn xataa waxaa u burburi rabaa oo u sii baaba-aya xukuumadda dhisnay habartii aad u qabtay saalada lo-da oo meesha maxay ahayd magaceedii yaaga maqanay habartii iyada ahayd ee wasiirka u ahayd wasiirka arrimaha dibadda hadda bursa ku jirtaa ujeedin kii kaleeto oo cawaanta iyada isku dhegan maanta maxaana keena looyaradii iyaga u doodayey ee ay soo xusheen ee iyagoo lacag haysta iyagoo aan burburin ay ka xusheen adduunka ee ku talax tagay ama ee khibradda cajiibka u lahaa umuurtan xuduudda badaha iyo isku haysiga la isku haysto ayaa tala soo jeediyay maxay yidhahdeen
فيري وطن والبو أدونك كيال وطن والبو أدونك كيال وعلي هاي لو يرئيس حيقة أو كلا قريت سرية مدبا أو سرية بالمثلا كان أو سرية قفكو مركو كيسكو كيس وين العقبة دنكو بحيسو كسوقات حيرا ذاي شخصي كالصومالي أقول عاكتا بضنو كلي أنا صومالي كسوقات أيا قفت دري صومالي نك أقول عاكتا بضن أيا نندري لاير بمت دورنا لاير كو قالي سين أدونكو دورنا يا أدونك الواسطو كالتا مرايكا كو عاركين أو جي سيمسون لاير كيسي هو قيدين سد حادو أها لبا وقصر ريس ما هيكون نقضين كيساس كأي كو قوليستان كيس قطر وعركاسة أولي كقوست أولي كان مايا مايا كان قهب الكبيح مايا إيا واحد الكبيح مايا حدي كريمنال تاي إيا حدي بط تاي إيا حدي بره تاي إيا حدي حرارة دعي تاي إيا حدي حدي سياسة تاي يعني لوير والبا لوير اسكو قيمة ما وحين كوكا لكور مران سيدا أي حدبا حدبا كوكا لقوليستان وقوليستان معها كيس كان انتو لقيا roy rabi kuwadaha iyo tarbixiyoonadoodi ayaa waxay u soo jeediyeen Kenya in aan lagu guuleysanaynin maxkamadan oo aan ito Kenya nimanka aysan waxba ku heleynin oo ku fashilmayaan sida awadeed iyaga oo loo yar ah in aysan kiiskan u galeynin Kenya maadaama ay qasaareen u yihiin waayo hoos wanaay kiiskan ka soo qaad waa ku qasaareen inta soo lacagay Kenya ka qaateen markay ka qaataan maxay ما هاو لين ميا لعكتها واقعتين كي لكن ما حكتن به سمعت ده ديو سرعة سبته لعكتها واقعتين ولا جو ينجري يجي مو ينجري نمبر كلا جو ينجري نمبر كي تجي يعني إيه مركو ها ويران بيبو تجي إيه حدو حدو قال حدو مركو راتو إيه ها لاير كاني ويران بيبو تجي كوا الصومال يا حدي أي وينجري يعني ما حين قرايان يعني. حدو حتى بي ها إيه بو لا سيا قولي marka taasaag lagu taasa lagu kala tagaa taasay looyaradu kala higsadaan waa halbeega looyarku waa kaas waa guul guushiisana ma aha lacagta u qaata iyo kiisku ku guuleystay kaliya laakiin kiisku wuxuu u dhalaa in uu dalaco oo adduunka uu qaali ku noqdo looyara lacagtiisu waxay ka bilaabataa markuu saacaddiiba 25 bob ama $25 midna waxay ka bilaabataa saacaddii $50,000 konton kun oo dollar saacaddiiba waa sida ay markaan waa qaateen lacagta way qaateen keya wa luus garaysay asay lacagtii si qaato tagay laakiin cawri maradu wuxuu mararkiisa ka jaabantaa ee hadduu abba marka taasi diideen cala kuna sumcadooda oo hoos u dhacday diideen waa diideen waan u celiyeen waxay yidhaahdeen kenyay kiiskaana maya markaynu ka egno dhinaca xuduudaha badaha caalamka u jira sida ay qirradan u taalla waa qodob dhulkan meeshan oo markhaatiri ama laba saddex iyada oo meeshan ay tahay meel la yaqiinay ol oo xuduudan xuduud la yaqaan ay tahay sida ay u shaqeeyaan sharciyada caalamiga ay u shaqeeyaan war waxaan wax lagu guuleysanaya ma aha mana gelayno uraasalo yar kalaat ay u xiran anaga erinay anaga erinay kani waxay tahay anaga loo yaqaan erinay waa yariye marka xataa idin dadka dadka noqono waa yariye انت بس يجي صغر واي اي او اريين انا شقدي اقدر سنر اي سنسعر زل ماش لاوا انا سن شقدي قدني ما هو مركا ايي كو داد سنت لكن وانا اركي كو دي جرا بترول كي على دال داشاي بترول كي على حراشيا اي دوني اي ان اي امارات كو لعبت كو شوي iyo anyaanyifka bila damiirka ah ee dalnimada ka tagay ee Soomaaliya nimadu ay futada ka gashay saalada ay ka gashay ee aan Soomaalinimo qiimo ku lahayn oo muslimnimo qiimo ku lahayn oo qofnimo qiimo ku lahayn oo hooseeya oo dad u ekaa kuwaasa dadkii Soomaaliyeed waxay rabaan in ay ku xumeeyaan waa imaaraysiin marka dawladda ku xumeeyaan iyo war ma dawladda tan ruuxna ma dawladda waxay waa dadkii Soomaaliyeed dalkii Soomaaliyeed laakiin uma kala saar قبيالة كريه هبل وخير هبل إيه هبل وخير رئيس الوزراء وخير هبل مدعوين وخير هبل آزل وجه دلك دواء إلا وأنا والله تاني أريد نري قبيالة دواء فيروس مانكا هدو كأقرعه ودلاء سدا هج أي في جو أكرت ودلو دفاع ياشا ود كانوا ودلاء قبيالة دواء عدل قف كمركو كل عقلية ده إنك سوي
qof beer bay ku tahay. Mid waxaa jira aan caqliga oo dhanka maskaxda ka baabi'iyo dabeetana xayawaanka ka hoos mara. Dalkaaga iyo dadkaaga Soomaaliyeed waa ma guuraan. Laba qofood oo qabiilkooda nocda waxaad ku noqotaa adan qeexi karin marka aad u jeedo, laakiin aad tan ilowdo, ood baddii ilowdo, ood barrigii ilowdo, oo aad kenyaata u helido, ood munaafaqada noocaas la timaado, iyo waxaan socon karin intaan anigu joogana ciddii nasiib u hesha. Anaa idiin sheegaya wixii xaqiiq ah, madna waa dhici kartaa wax badan aan ogeyn way soo mari karaan. Laakiin intiina hadda ku jirta iyo inta aad u sheegtaan iyo inta YouTube-ka daar socod ka daawan doonta iyo inta bejkaga ka daawatay inta Facebook ka daawatay intaba waxaan idiin sheegaya wallaahi billaahi kenya waa guuldareysad. Waxaa kale too ka mid ahaa ninka la yiraahdo Cabdiqawi oo ay cabsi badan ka qabeen haddii la marsan lahaa oo ay tooda marsan lahaayeen meesha, xataa inaysan dhici karin oo aysan marsan karin nin ugu yaraan sharciga ugu shaqeynaya Soomaaliya, ilaa baddii wax ku leeyahay. Hadduu Soomaaliya u ahan maba ahan karin, isagu maxkamadda ninka qaadaya maba ahanba, laakiin waa guddoomiye, xaqdarna meesha kama dhici karto. Baddaanu wax ku leeyahay hadday dulmi tahay dhexdhexaad uu ka yahay, haddii ay tahay cadaalad dhexdhexaad, hadday laba dowladood tahay dhexdhexaad uu ka yahay. Soomaaliga dhexdhexaad buu ka yahay marka ay cadaalad tahay. Cadaalad yaa kula badan marka. Meesha quusta ay istaageen looyarada waa kaas, intaasayna uga soo gudbin cawaantii Fufu, intaasay usoo gudbiyeen iyo muxuu aha iyo ay Uhuru Kenyatta. Taako dhul ah, taako dhul ah, hada wada xasutaan hebel. Waxaas maxaa la dhihi jiray wixii iska yah xaggaas maba raba inaan kusii cawo kusii fogaado, laakiin qoomka noocaasay way guuldareysteen. Heblakaa waxaas ducaale duca kuguma dhacdo, habaar kugu dhac, nacladna alla wejiga kaaga dhufi. Waxa magaciisa, waxa magaciisa hebelkaa ducaale, waxa daba dhilifka de. Marka intaasaan leeyahay, aaway ninkii soo qaba lahaa deertaan dhow aan soo yar qabta marka isagaan kusoo xiraya hadaa la yiraahdo ninkii soo qaba lahaa xasanaad baan kuu sooleynayaa. Salaam alla caleyk. Weliba sugaya qofkaas inuu wax soo qoro. Marka ilmaad reer intaasaan leeyahay waad guuleysateen, ee guuleysta haysadhaganina insha allahu tacaala dowladnimaduna difaacashadeedu waa shacabka Soomaaliyeed. Midda kale waxaan sheegayaa kuwa doqontahay weli dhegdhegaya ee dowladda ku dhegdhegan hal wax, tani way dhaqaaqday, tani wallahi way dhaqaaqday bilaahi talaa. Xarxarasa iyo watanburuniga ku booleysan ee meeshay doonto, dowladnimadeena way dhaqaaqday, damiirkeenna waa kacay, damiirkeenni waa kacay, mandeeqna way daaqaysaa maanta. Ilaahay subxaanahu watacaala salku u dhigay waa guuleysanaya inaan hoos usoo dhigan. Waxaan rabaa inta ninkaas uu wax kasoo waxaan rabaa inaan waayah waxaan rabaa in aan wax hal wax soo qabto. Dhalinyarada reer Borame hal wax baan doonayaa dhalinyarada inaan furo. Waxaa idiin soo socdaa tobankii nimankii rogrogayey baasaboorada kaararka rogrogayey, nimankii rogrogayey baajaska ee baasaboorka Soomaaliga ah iyo kaarka Soomaaliga, inta meesha la tagan dabeetana inkiri beenaalayaasha been tawaalan uu bixiya, been tawaalan weligiyey dad sidaa been u sheega oo sidaa u indha adag. Reer Galkaciyood allah idaayeena arkay oo yar wariyaa ku dhuuqay, wariyaa farahayga ku dhuuqay, haddii la kuray oo yahay muqmadana arkay. Wallaahi maanaan weligay dad noocaas, waxaan u baxshay been waaran, heer waali ah, been gaarsiisan. Marka waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed, dhalinyarada reer muxuu ahaa Boromow ninkii aad idin soo socda, dhalinyaro kacdoon ahina waxay ka jireen Boromow oo dulmiga diidan oo dalkoodii Soomaaliyeed uu ku weynyahay. Laba mid soo gala gunnimo qaata oo wixii reerka lagu xaman jiray meesha lasoo dhoobta oo aqoontii ilaawa aan idinku tuhmin. Anigu waxba dadka uma qariyo, carootaya farxadaya, weligay uma soo gelin meeshaan qof raalli geliyo,
weligay uma soo fariisan inaan qof saraaxo. Runtaan kuu sheegayaa waa iga caraado wax kasta oon kugu yiraahdo, iyo diidanaan wax xun ama adiga kuu diidanahay ama aan diidanah, ama aan diidanayo qof aan diidanayo xumihiisa diidan, ama adiga aan kuu diidanay aad ku dhacdo naciibiyo uma jiro. Jacayl waxaan ahayna wallahi baan idinahay reer Boromo, laakiin hal shay laba mid raac. Kacdoonka dhalinyarada magaalada Boorame iyo ka jirta gobolkaas ka jirta xoojiya oo garab istaaga oo dadnimo yeesha, ama anyaanyuf noqda oo markii uu idin yimaado xaaraamigii weynaa Muuse Biixi markuu idin soo ag istaago beenaalihii, intaad soo dhaqaaqdaan haddana soo ag dhoobtee u sacbiya magaciimeesha ka dhah saxaabada lua oo unko hayda la yaabo kuwa aakhira jooga bartooda idinka nacalada doonay doqonnimada labada midood qaata, oo ama dhalinyarada kacdoonka ah ee gobolka kasoo jeeda ee maanta dhaarsan ee runta wadata raaca oo ugu yaraan guryihiina ku jira dhexda wax kala qaaba weysaan, haddii kalena ka banaan baxa ku banaan baxa wallahin xabad laydinku ridi karin iyo bilaaya talaa beesha caalamka meesha ku haysaysa wallaahi billaahi talaa hadda wax hal xabad idinku rido kakakahe. Wax kaloon ku magacayn magacaabi karnay ma jiraan, waa kakakahe, waa kakaco hindiyeysan ku banaan baxo dhagax tuuro oo naga tagdhaha nacalada allah kugu riday soomaali diid yahow, soomaali necba yahow, dalgad yahow, badgad yahow, diingad yahow, abaarsan oo keenay iyo makhaaniida meesha iskugu keenay badina imaaraad ka iibiyey eryada dhagax iyaya ama bal waydin daawanayna isa soo baxa gabadha soo baxda barteeda ku gowraca habarta soo baxda waxsan dhali mayso waxsan ma dhalada juba akaak oday waxna nacaska meeshaa soo istaaga gaasmiyad waysan iyo xoogaa daba isagoo dayalayo meel fadhiya suraacaya si aad gobo noqotaan midnimadiina ilaashadaas iyo soomaalinimadiina wax allaalacid allaalacidii kasoo horjeesatana yaa weelay dhaha isbara dadka. Aada baan dhamaantihiin ba idiin salaamayaa. Lacagta gidar waxaa soo qoray nin la yidhahdo waram, ninka la yidhahdo Xasan Guhaad, aada baan walaal kugu salaamayaa. Khatra gabar la yidhahda Khatra Ismaaciil waxay tiri lacagtay qadaray tiri sax waay Khadr ha lacag waa ka helaa waana furcadi iyo wax la qaato, laakiin ma ahan mid iskuulla makhaaniid lagu dhiso iyo in la yidhaahdo war makhnuudow kaalayoona aqoonso makhnuud hadday halkaa bahasho kaa tagta waa laga weecdaa. Eeg hadda Khadr waa dowlad, xiriir waa yeelan kartaan, bad lagama gado laakiin berina lagama gado, dalkana ma dulleystaan oo makhaaniid nooma keenin anaga. Caruurteenni intay iskuulla lagu xirayo soomaalida sharafta leh carabka lalawda laalaadin maayaan maanta. Dullinimada noocaasa Khadr nooma waday waa dad gob ah markhaati. Anigu firi waxaan markhaati lahayn haddaan keenana, waxaan markhaati lahayn haddaan keeno ifkaba allahay igu cadaaba akhrina allahay igu cadaaba idinkuna markhaati baad ka tihiin. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey abaarsi miyaan ii furi maxaa magaciisa kuber ninka carabka laalaadinay ninkii isaga ahay caalamka oo dan laga mamnuucay maalin dhowe hadda soomaaliya book fairkii naag naag qabta soomaaliya wuxuu lagu soo dhaweynayay soomaaliya soo ninka kale makhnuudka ayo ka yimaad ilinkuru south africa maahayn meesha waxa lagu soo dhaweynay war golihiiba golo makhnuud buu noqday golo makhnuud iyo makhaaniid iyo mukh iyo mah iyo mukh mah Khadra marka mukh ma inaad inuu kuleena kulay mukhdii baad tahay ya Khadra adiguna de mah marka waxaan ka coodi bilaysanay anoo waxaan leenahay war imaaraad ka dib frame keenna iska laba dowladood oo wax wadaagaya oo Soomaaliyeed ma bad laga gadaad ii sheegi kartaa mukhay makhay ya oo kusoo doonaya inay igoo raabtirsan ba igoo dibay soo gimba arga gaggaf igoo lay la marka saana bahal jiriba u dhiibay naga fariiso ya abaarse iskuul marka intaa sanad leeyahay sharafkeenu hadhisnaado dadnimadu hadhisnaato wadaninimadu hadhisnaato doqonnimada iyo dad kala goysnimada iyo dal kala goysnimada iyo gunnimada
dad baad arkaysaa hadda qofkii khatarmeya mise khatarmeya maqa, waa dadka maanka ka gumoobay. Qofku markuu maanka ka gumoobana nolosha inuu istoogta u dhaanta waxa lagada dhiciyay Soomaaliya waa cadowgaaga. Lan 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 kama baa loo garaa leedaa lan lan lin lan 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 waxa lala waxay tahay mooga qiimaheedu waxay qiimo leedahay maqan. Qabiil baynu nahayo, qaran baan ka dhigaynayo, qabaailka kala xaqiraynayo, dhulkan goosanaynayo. Dulmi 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 ku abtirsaday aakhirkana waxagu markaa dadkaas ku dambeynayaan. Aawo dalkii, aawo dadnimadii, aawo diintii, aawo garashadii, intaba meesha ka baxday waxaa dilay cudurkii aan idin sheegayay ee HIV-ga ka xumaa ee qabyaalada ahaa ee maanka qofka ka baabi'in jiray, dabeetana gunta ka dhigi jiray. Ilaahay baan idin ku dhaarsheeday, qabiil baynu nahay, haye waynu goonaynaa, kala goonaynaa Soomaalida, haye annagaa xukumayna, intana dabeetana annagaa xukumayna, haye oo dabeetana dee maxaa ka dhacay hadda? Awooda ma laysi salaam, miyaa laysku salaam? Dulmi dulmi buu ku dhamaadaa, cadaaladina cadaalad bay ku dhamaataa. Furaha guushana waa cadaaladda, sinaanta, midnimada. Taasaana ku timaada garasho saxayna ku timaada garasho qabiilada. Marka la yaabi maayo hadda wallaahi xaraabaa tahay, xaraabaa tahay. Maka qusliya khatar Ismaaciil, anu marka waxaan leeyahay war midnimadeen xaraabada dadkan aqoonta ufasir dadka dacaforjada badan lahu qosolka badan dadka qusliyaa. Anugu inaan waxaan kaa qusliyay maba rabine, laakiin waxbaan kuu sheegayay runtaan idin sheegaya maanka ka xorooba. Dabeetana juuskaraya waxa saxda ah doorta qabiil dowlad ma naqan kariya, ma caburin kariya kuwa ka hareereysan, ma qaran ma naqan karaa hal qabiil, ma dhici kartaa Soomaaliya marka la ilaawo dowladnimadeena ka hor waa baab. Markaan dowladda noqonana waa baab. Maxaa taariikh looga dhigaa lalalanlanka? Waxaa looga dhigaa Ingiriiska iyo Italyaaniga marna kala haystay taariikhda miya jirta inta ka duwan. Ingiriiska iyo Italyaaniga mar iyo Faransiiska marna kala haystay taariikh aan ahayn oo meesha Ilaahay baan idin ku dhaarshay walaalayaal ma haysaan oo ay nimankaasi ku sheegaan. Waxa weeyaan leeyahay munaafaqad aan waxba ka jirin, been abuur aan caqli ku dhisnayn oo aan maan ku dhisnayn. Saddex siyaad baa ku tusaya. Kow, dalkan marka ugu dambeysa magacii Soomaaliya magaced markii ugu dambeysay dowlad ma ahayn, haa calankeedu kar ma aha. Haddii taariikh loo yeelayo, kan xoriyadda ma ku qaadatay Soomaaliya? Ha calanka raxga loo keenay oo qodob markii ugu dambeysay sheegaya oo ay xoriyadda qaadanayay sokon kuma qaadan oo qodob. Dadka maxaa laga lugeynaya? Maxay dadka ka lugeynayaan munaafiqiinta? Walin oo dadka wallaahi billaahi tallaahi wax aan dhiciba karin oo aan socon karin oo aan jirin oo aan macquul ahayn. Maxaa dadka qabyaaladu maanka say dadka uga dishaan la yaabaa? Waa qodob. Soomaaliya taasay ahayd horta. Taariikh haddii Soomaaliya loo yeelayo taas weeyaan berigi gumaysiga marka aanu noqonno haddana iyo gunnimadii. Inkastoo gunnimo in lagu faano ay ceeb tahay oo Talyaani iyo Faransiis yaana kala haysan jiray ay ceeb tahay iyo wax la sheegta baysanahay. Ingiriis ma dalbu inoo keenay aniga Faransiis, Faransiis iyo Ingiriis iyo Talyaani inaba leerahay dhul bayna siiyeen wax miyayna anagu lahayn awal ma waxaan aaminayna ina siiyeen iyagu. Ma inay noogu magacyo bixiyaanoo waxaanu dooranay in gumaysiga in soo gunnimo maahan inay annaga noogu waqlalaan oo ay noogu magac bixiyaan dhulkeenna weliba ku faano sida kuwii oon lafo kale ogaadeen National Liberation Front bal waxaas Western Somalia Liberation Front lagu diiday waa qabyaaladii bahasha qarmoono mandira ah maalna kuma gaarsiiso lugooye mooyaane wallahi wax kale horseedinaya billah in la daaho in hoos loo dhaco in la istilo in la baabo'o in sharaftu dhacdo waxaan ahayn qabyaaladii ma keenta oo aan laf maxay keenta hal tuuliya ii sheegi kara hal tuuliy maalin qabsadeen dhuucar iyagoo cuufin le gabdha masaakiin ha xaafadii laga soo kaxiyo caana kadaba sida iyagoo war axmaar baan arkee go'aanaan ahay maxaan samaynaa dee aan dhuumanno geeda la isku adiya cadaada war kakabatay way ku dhamaata arrintiiba. Berigii horena maxay ahayd Western Somali Liberation Front, jabhadda gobonimo doonka Soomaali Galbeed.
والله بالله مركا لك عددك الدقاني مركا ما يكون مدوبي كلام مقعة صوماليا ما دادك أود أقعدين مي عيسي سال إذا بيرسي هوية دارود إذ والبادي هذا إسلا ما قد يطبع قبيل إنه قنكرتا حسك يقبل كرا ده واحد الشوادي كي أركي هل تقول ما لك قصدي كم ليه إني نو هذا كفسي بعد قال الداري أو أحمر هذه تكريك كلو الداري هذا وين يجا سوي كي أي مشهد دجان محسمي قف الله على قفكو أركب حار بوك درجي هذا ما حار لسيو أغلق أساكينا أغلق عبدلي ما حان كدن بين مركا ما ين أو أول لفت هذا ما أنت حسبي ودنيا أو إتوبيان أو أدي سباحة في سكفرت ما أنت هذا نصوما وأنت هو قبيلة ده وقتها صرت هل كان قبيلة ده يدور النيو قبيلة ده يو هيكسي قبيلة ده أغلق يدورته وأنت هو تنكلتو Somalia waxaan ugu abtirmaynaa Somali Italia Somali English Somali France adeer ma bacriban ku abtirsteen ugu jir wallahi ni sijeeyay bille kibigeen wada hal Soomaaliyana abeen English iyo Italian iyo France iyo German tonoma adaw noo yimid bay ahayn oo ina qabsaday ina googooyo iyagoo ka cabsanaaya hoogena wada islaamka wada dhashay halka dhig ah hadaan israacno inaan East Africa iyo inaan dhulkan oo dhan umada intaas la yeelnaa inaan hantirin taasna loo googooy laakiin ma saxba in aqalagoodi ku shaqeeyna marka aqaliga iyagu ay keenayn war ma yadaa dadka kala shaqeeyso suurtagal ma tahay maanta horta waxa korri gobnimada waxa korri gobnimada waxa korri horta gobnimada adduunka loo yaqaanayo waa taaso united kuwa shalay wax googooynay waa kuwa Soomaaliya u wada yaqaanaa dalkan Soomaaliya uu yigaana in ingiriisiga la yiraahdo in talyaaniga la yimaado ninkii in ingiriisiga sheeganayo wallahi la yidhinay bilayat aba iyo hooyay abti toona talyaaniga yiba dalkan waa dalkaygi dadkuna waa dadkaygi Soomaali baan ahay dadkana waa ugu weynahay oo guun soo jireen ahay nuux iyo gadaashi duufanka guurkii badii jirtay gabiyada war dhulkii geegsanaan jiray meesha ku kala go'ay gardafooy han noqotay wali goobti baan راس كامبوني يا راس عسير هل كيف ندينا اللوار جزيرة إنجري سوري حي إمت تريان سوري حي إمت سوفرسي سوري أنا ما نغان ما إنا أرك جيبوتي كم يا رئيس تور جيبوتي واحد كياني إنا يقعدوا وواح لقاتين أو أيضا وركاين أو والله يا هرنا واحد نكش شيء كي هذا ديك سوء تستهنا ما نكرنا نكش شيء كي ونسوي شو جاي أرضي بانها أرضي دي مدهرة دي سنكمة ده dagaalkii ugu gaaray looxu inta ugu weecisay dabaysho inta qareeba wali ugu yaal balse taariikhdii gumaysiga markaan dib ugu noqono naftarkeeda haddii taariikh uu loo soo qabsanayo oo gumaysiga xataa la qaato turkiga amarna wada haysta ma ila loogu magac daro marka ingiriiska iyo talyaaniga faransiiska markaan qasay loogu magac daro ya مساري دي مر بين هيسات او مساري دو كابتر سمنو يدا وايو من نيما كيما نسال كاسم لا وين ولا هيسات سوما واي تركي كريم من نيما كيما لا وين ولا هيسات تاسنا من نيما كيما نس اي مرا تريانو تريانو انجليسكو مرا انجليسكو نو ودا هيسات جدي يا كو دير راي دحدو او ما مركا انا هدنا لا ودا شيغو او انجليسكو دو مركا وين ودا سي ما دي غوميسي بلو كابتر سمن او مركا كو كابتر سمن oo ma dhacdo waayo iyaduna midnimadii keenaysay wax dhan buuqda haystay oo dewaan uu wada abtirsado ingiriiska talyaaniga isku dilay haddana talyaaniga gidi qabsaday haddana dhulki hay ma iyada lagu abtirsado sababta midnimadii waxa marka waxa weeye faa'iido ma laha qabiil maartay kuwenan anigu qabiil iyagu dalan kama laha dan leedi qabiilkay ku jiidanaya qabiilka ay ku jiidanaya inuu leeyahay war qabiilkiyo قبيل كيو ما قبيلة ما دل قبيل قفو قف قف باكو قرابته قبيل لكن قبيل وحبه مطر ويو قف شي بدي قبيل ما دل قسم قرن بوحة ايا دل جي ايو مركب وحي سيلادين كما دل جي سكا كلا اتقول لك درجة كتان مجيته وكرر كان الرغتان حاجة قرم الناس عارتين من نقول رغو باس ابور كرر قاتدت كان لغو شاكي انا وقبيلة بلا قوين لان لان كاهي حركها كري هوس لغا قرابه كبنك كيسا داود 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 ما رجسين هسا كونكا واسك داود داود انو بخي داود علي مسحف قراعي موت
marka fanaanada ag fadhida ama fanaanka ag fadhiya sidaa yiraahda daawd daawd markuu dhan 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 daawd daawd marka dadka waxay wada noqdeen daawd daawd war daawd daawd gobonimo ma ya caqligiina xoreeya haddii marka maxaa marka laga dhigay maxaa la qaatay waxaa la qaatay oo keliya markii la qaybiyey ee la yiri Soomaaliya marna midna Ingiriiska haystay meelna Talyaaniga haystay marna Talyaaniga marna Ingiriiska haystay meelna Ingiriiska haystay waxaad ugu tiri Xasan Guhaadow daahir dhulka waqooyi badidiisa lamaba qabsan daraawish baa haysatay ilaa la jabiyey waa runtaa Xasan Guhaad wax muran ku jira maaha balse anigu meesha aan ka hadlayo maba ahan boqortooyin boqortooyin hoose iyo halgankii iyo kamaba waxaan ka hadlayaa taariikhda dhulkan ee ay nimankani ka dhigaan dallayda ihi ay ka dhigaan Ingiriis iyo Talyaani baa xorriyadna kala siiyey oo kuwaasna Talyaaniga xorriyad siiyey anagana siiyey mar kuwaasna Ingiriiska anagana Ingiriiska aan haysta kuwaasna Talyaaniga aan haysta taasaan ka hadlaya war hadday sidaa tahay ayna kala haysteen mar miyaanan midba marna wada haysan aw taariikhdaas war Turkigu miyaanu marna wada haysan aw taariikhdaas war Masar miyaanayna wada haysan aw taariikhdaas war miyaynan mar dowlad ahayn aw taariikhdaas waa kama waxaan marka leeyahay dadka daa-uud lahow waxaan leeyahay war heesto ha bilaabato heesa way idin bilowdana kabanka keliya arrinku ahaan wallaahi waa la idinku karsanayaa oo laydinka dhiganayaa oo laydinku dhergayaa ee inaan dantiina la wadiina u istaaga dalkiina dantiina diintiina iyo damiirkiina oo iska daaya kaararka la xoganaya waad arkaysaan yaan been laydin sheegin yaan laydin been guurin yaan laydin waxaa la yidhahdaa afka maaragtay hindida dambe afkaas anagu waxaan ku niraa mataqaana ciyaalka xamar arrinkan waa juba aka meeri dilmehe marka ka guuraan adilay waxaasi ka ilbaxa waxaan maanka gelin qayr baan idin rajaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed markasta joogtaanba wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.